waxaad arkay arday qaar la soo biilo lacag dhabal la soo siiyo hal maalin ay san tagin jaamacadda kaliya dhahay macallimiinta wax loo diyaari buugii noo diyaar wax noo diyaar diyaaradan soo raacay faan ma ah ee Uganda wax ku bartay faan ma ah laakiin juhdiga ku soo bixisay waalidka habeen maalin wiilkayga ama gabadhayda say noqotaa leey gabadhayda ma halaawday waxaad dareemaysaa culayska hadda ardayda iska soo qorayso ee waxbarashada ama jaamacadaha inay ka bartaan dalka Uganda way bateen sababtu waxa keenay waxa taa waajir hor waxa u sahlana Turkiga iyo Suudaan Suudaan bil Suudaan aad dadka ima taqaan ardaydu aadin jireen ee ka heli jireen scholarship ama waxbarasho oo free ah furista masuuliyinka ku xeeran horumarka bulshada waa mid salka ku haysa aqoonta laga kororso dugsiyada waxbarashada waxaan si shaki ku jira in saameynta waxbarashadu ku leedahay awlaha shaqo ee taamidan qarsoonayn oo laga dheehan karo goob kasta oo ka jira adeegyada bulshada madama muddakan luqadda koowaad ay tahay luqadda ingiliiska ee waxbarashadiisa aasaasiga ah iyo waxbarashadiisa heer jaamacadeedba ay furo u tahay ama base u tahay luqadda ingiriiska warbixintan waxaan ku eegi doonaa caqabadaha iyo fursadaha isbarkan ee wajahayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka Uganda oo ka mid ah dalalka ugu waxbarashada fiican marka la joogo gudaha mandiqada marka Uganda waa waddanka kaliya ee ugu fudud ee maashaha iyo fiisaha waxbarashada saas darteed Soomaalida aad iyo aad ugu yimaadaan waxbarasho kala duwan haday ahaan lahayd caafimaadkii beerihii mataqaan dhaqankii administration key macnaha maamulka xafiisyada iyo in kala badan ay nin walba koorsadu rabo ay ugu imaada mana dhib badno oo hadda qaali ma ahan oo sida jaamacadaha kale oo aadka u ahna ma aha dawladda Uganda ayadana waxay ma taqaanaa aad iyo aad u soo dhaweysay dadka Soomaalida deegaan way ku leeyihiin waxbarasho aan markay u maadaan waxa u fududaysaa sida wax ugu baran lahaayeen dalkooda marka dhalinyaro badan oo ka faa'iideysato waddanka ku laabtan way jiraan qaar wili waxay sii wadan way jiraan qaar hadda soo socdo wili bilaabino saf mahalla jaamacadii wili codsigii wili soo gaarin laakiin hamigoodu yahay in ay mataqaana codsadaan way jiraan marka laakiin waxa aad ugu walwalay qof 8 sano caafimaad iyo ka badan dhiganayay oo markii uu dambeeyay shahaadadiisa inuu soo qaati rabay dhibaatadii kale horumarinta adeegyada aasaaska ah ee nolosha bini'aadamka sida biyaha caafimaadka iyo waxbarashadu waa mas'uuliyadaha dawladeed ee cid maareysa aysan jirin tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya habaca si jiray waxa uu saameyn ku yeeshay kumanaan bulshada kuwaas oo fursad u helin waxbarasho tayo leh dad badanina waxay fahmeen in ay waxbarasho banaanka u aadaan si meesha looga saaro jahliga oo ah mid ka sababta u noqday dhibaatooyin badan oo bulshadeena ragaadiyay marka waddankan waa waddan xasiloon oo amni leh runtii waxbarashadiisa manhajkiisa waxbarashada aad u fadhiyo walow maantana ardayda ka baxday ama ka aflaxday waddankan ay leaders u yihiin ama waddankii ay u yihiin dad dhaxaad u ah ka shaqeeya hay'adaha dawliga ah iyo sidoo kale hay'adaha gaarka ah maxaa caqabadaha ardayda Soomaalida ka ku wajahan taa wax badan mid ugu horeysa waxay tahay waddankeena Soomaaliya hadda xaaladiisa waa iska ogtahay waalidka markuu ku soo dirsado wuxuu rabaa wixii maanta aa shaqeysat miraheeda inuu gurto waxaad arkay arday qaar la soo biilo lacag dhabal la soo siiyo hal maalin ay san tagin jaamacadda kaliya dhahay macallimiinta wax loo diyaari buugii noo diyaar wax noo diyaar waxbarashada maanta aad baranaysaa mustaqbalka adiga iyo dalka iyo dadkaba intaba inuu wax ma taqaanaa adigu wax ku taray eesan laakiin ku tarayna maalinta yarista halka aad joogtid ee waqtiga ku dhameeyays diyaaradan soo raacay faan ma ah Uganda wax ku bartay faan ma ah laakiin juhdiga ku soo bixisay waalidka habeen maalin wiilkayga ama gabadhayda say noqotaa leey gabadhayda ma halaawday laakiin caqabadaha ugu weyn waddankan aadka uu waxa waye dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashada u timaada badanaa saameysa waxa waye dadka kale adeerska in qofku qof isku xiro oo kale qofkaana laga yaabo in waxbarashadii iyo ujeedka waddankan iyo sababta waddankan ujeedooyin badan baa loo yimaadaa ay ka mid tahay inay dadku ka dhoofaan camal marka ardaygii Soomaaliga ahaa waxbarashada u yimi wax la yeelay dadka kale ay saameeyaan dalka Uganda ayaa hadda ah dalka ardayda Soomaaliyeed ee ugu badan ee waxbarashada u soo aadaan kadib markii Suudaan hore waxbarasho loogu aadi jiray ka qaraaxday dagaal la sokeeyo dhamaadkooda saadaan rasmi ah laga bixin karin
هذا شرك تيفي راديو شبيل كم شركة بيكو وشركة أقوين بحساء ذيك كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيساء كونفورت الصومالية سيدة بنادر جوبلان هير شبيل لأي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيساء ذيك كورنطة ورميستيران دمان تضبيه تبنك الدقمية قبل كبنادر يقوبها أقوة وين مقالة مقدشو سيدة عيربورك أذن عده دكدة مقدشية دمان سفاردها هي هيدها عالميك